أعلن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوب تاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimo aan sida media fadlan aadana ugu cusubtaa subscribe sar ku meel ka furo daawarkii ugu dambeeyay waa doornimo khamiis ah oo dhab xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah sababta ay qorqor iyo cali gudlaabe ugu maqnaayeen shirki beelweynta hawiye xilliban odawaa oo war culus ku qaaday madaxweynaha galmudug axmed abdi kaari qorqor war loo kalsoon yahay oo yahay shay warbaahinta ayaa sheegaysa sababta rasmiga ah ee madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo hirshabeelle cali abdullahi xuseen gudlaabe iyo axmed abdi kaari qorqor uga baaqdeen shirki beelaha hawiye oo la filayay inay ugu dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sida aan xogta ku helnay qorqor iyo gudlaabe ayaa xubnaha mucaaradka ahi u sheegay in ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda islamarkaasina ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka golaha wasiirada iyo ururada bulshada rayidka ahi islamarkaasina ay ka dib caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan arrinta muddo kororsiga xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in labadani madaxweyne ay u sheegeen mucaaradka in ay soo saari doonaan war saxaafadeed wadajir ah islamarkaasina aysan ka qaybgeli karin shirkii ay ka tashiga hawiye iyagoo aan wada tashiyo la samaynin maamuladooda wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha mucaaradka ah ay ku qanceen hadalka labada madaxweyne islamarkaasina ay ka qabaan rajo wanaagsan in ay helaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada soomaaliya cali cabdulaahi xuseen gudlaabe iyo axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa ka baaqsaday shirkii aaya ka tashiga beelweynta hawiye waxaana soo baxayay warar sheegaya in ay ugu baaqdeen cadaadis xooggan oo ugu yimid dhinacaya filla soomaaliya oo gebi ahaanba shirkaasi diidaneed kana hurdi waaysay beelweynta hawiye ayaa si cad u diiday muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaana shirkaasi ka maqnaa madaxweynaha galmudug iyo kan hirshabeelle oo shirka la rajaynayay in ay ka soo qayb galaan maadaama ay beesha degto deegaanada iyo meelo kale oo soomaali ka mid ahay si kastaba ha ahaatee raggaani ayaa labada dhinac u danjeera marna waxay u qoslayaan mucaaradka marna waxay u qoslayaan filla soomaaliya dhinaca kale cabdiraxmaan odawaa xoghayaha madasha xisbiyada qaran oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo xulufo dhowla ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo odawaa ayaa waxa uu qoorqoor ku eedeeyey amni darada ka taagan deegaanada maamulkiisa xilli uu muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada muqdisho oo uu sheegay inuu u joogo meelmarinta muddo kororsiga sharci darada ahi ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo masiibada uu dalkani u horseeday kuma sinna inuu duminayo dowladdii federaalka aheyd ee 20 sano lasoo dhisayey balse wuxuu sidoo kale duminayaa dowlad goboleedyadii dalka madaxda maamul goboleedyada uu isagu dhisay farmaajo kuraasta u boobay ayaa dhowr bilood waxay iska fadhiyaan xamar iyagoo aan wax war ahay ka haynin dadkooda iyo deegaanadooda ayuu yidhi xildhibaan odawaa qoorqoor xamar ayuu iska dhex fadhiyaa sidii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo u qancin lahaa deegaanadiisana shabaab ayaa soo wada qabsanaya maalmihii lasoo dhaafay shabaab waxay qabsadeen degmada bacaadweyne oo ahayd magaalo muddo dhan keligeed difaac ku jirtay sidoo kale deegaanada sina dhaqso iyo labi dulle oo ku yaala duleedka koonfureed ee caasimada galmudug ee dhuusamareeb madaxweynaha galmudugna wuxuu xamar u joogaa inuu farmaajo kala shaqeeyo muddo kororsi sharci darro ahi waana sababta markii horeba loo geeyey galmudug xildhibaan odawaa ayaa madaxweynaha galmudug ku canaantay dayaca mas-uuliyaddiisa maadaama uusan gacan ku haynin amniga deegaanadiisa balse taas beddelkeeda uu ku hawlan yahay ka shaqaynta damaca ninkii geystay galmudug sida uu sheegay madaxweynaha galmudug ayaa ka mid ah maamulada saddexda ahi ee daabacsan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kuwaasi oo uu doorashadooda ku bixiyey dhaqaalo badan halka kuwa qaarkoodna uu u daadiyey dhiig aan la mahadin xaaladda dalka ayaa ka sii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyey qaraar uu muddo kororsi ugu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha dowladda kaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen mucaaradka dhaqanka iyo maamulada puntland iyo jubbaland sidoo kale beesha caalamka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo xaaladda ayaa ku cakiran fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya qaybo ciidanka dowladda ka mid ahay oo diiday weerar ay ku qaadaan jeneraal saadiq john sidoo kale ciidamo harmacad badan oo la goostay ama u goostay dhanka ayo saadiq john dowladda federaalka ayaa ka tanaasushay qorshe ay ku weeriri lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq john oo deegaan ka dhigtay xaafadda shiirkole ee degmada hodan kadib cadaadis beeleed xooggan oo la saaray iyo qaar ka mid ahay ciidanka oo diidan inay qayb ka galaan weerarka sida ay ogaatay calansida media
علن سيدا ميديا يا حقيقي سيئن تاليا شعيدا مدى غرغر يا ألفا قروب اي ديدين ان اي كاقيب قاتان ويرر كساد دقجون او لبا مر اي دولة دا اسكو دايداي تضبات كي تغي بلسكو فاشلنتي حوكتا انهلني ايات الماميسا ان تاليسكا غرغر او دعايد يا عمبارين حوكان كالاكول مي ويرر كي لغو قادي مدحدي هورا اي قران كاسيدا حسن شيخ محمود يا سيخ شريف شيخ احمد اسلامر كاسينا اي تضبات كي تغي لبا جر اسكا ديدين ان اي مر كالا كاقيب قاتان ويرر سالكاكو هيا ارمها سياسة ديسكا سهر جيدا sidoo kale taliska ciidanka gaarka ah ee alfa group isla markaasina ka tirsan nisa laakiin kamid ah ciidamada ay tababartay dawladda mareekanka ayaa diiday in ay ka qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Saadiq John oo degan xaafada Shirkole ee degmada Hodan labadaan ciidan oo ay tababareen dawladda mareekanka iyo Turkiga isla markaasina ilaa ay hadda gacanta ugu jira dalalkaasi ayaa taliyayaashooda waxay sheegeen in ay san diyaar u aheyn in ay ka qayb qaataan dhacdooyin salka ku haya muranka doorashooyinka iyo danagaar ah sidoo kale kasukow taliska ciidanka askar badan oo ciidanka ku jira ayaa diiday in ay dagaal ku qaadaan dad lagu haysto dana siyaasadeed oo qaarkood ay ehel iyo isku beel yihiin sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidankii harmacad ee qaadi jiray weerarada noocan ah ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la goostay General Saadiq John halka ciidanka waran iyo gaashaan ee nisa aysan ahayn tiro badan waxayna sugaan amniga xarumo gaar ah si kastaba ha ahaatee Saadiq John ayaa iminka ku sii xididaysanaya gudaha magaalada Muqdisho waxaana laga yaabaa ugu dambeyn in uu ka ciidan bato dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale xog culus dowladda federaalka oo kala dirtay guddiyadii doorashada ee muranka badan hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiyadii xalinta khilaafaadka ee la soo dhisay kadib heshiiskii doorasho ee 17 September ra'iisul wasaare ku xigeenka xilka sii haya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan afur ah la yeeshay madaxda guddiyadan kadib markii uu maanta u yeeray ra'iisul wasaare Roble inay xafiiska yimaadaan si loola kulmo Mahdi Guuleed ayaa xubnaha u sheegay in la kala diray wuxuuna uga mahadceliyay waxa uu ugu yeeray dadaalkii dheeraa ee ay muujiyeen muddo 6 bilood ahayd ee ay shaqeynayeen ila wareedii lagu kulsoon yahay oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha guddiyada sidoo kale lagu wargeliyay in ay ka baxaan hoteeladii la dejiyay ugu dambeyn 25-ka bishaani guddiyadan ayaa noqday khilaafkii ugu horeeyay ee caqabad ku noqda doorashada kadib markii ay dawladda ku soo dartay xubno ay mucaaradka iyo maamul goboleedada qaar sheegeen inay yihiin sirdoonka qaranka guddiyada doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka kala socda dawladda dhexe iyo maamulada kala ah galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dawladda ayaa dhawaan samaysatay muddo kororsi 2 sano ah waxayna dib u soo celisay guddigii doorashada ee Xaliima Yareey taasi oo macnaheedu yahay in guddiyada hadda laga saaray hoteelada aan loo baahnayn dhinaca kale lafta gareen oo la kulmay saraakiilka socota Amisom iyo Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa qaabilay saraakiilka socotay howlgallada Amisom iyo Ingiriiska kuwaasi oo sidoo kale ka qayb galayay shirka golaha amniga maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiilka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed intii uu socday kulankani ayaa waxaa lagu soo qaaday xaaladaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada dhanka ay ururka Al-Shabaab sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka oo warbixin laga dhageystay ayaa xusay inay laba jibaarin inta lagu guda jiro bisha Ramadaan howlgallada lagu sugayo amniga dhankiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlayay ayaa marka hore u mahadceliyay saraakiisha Amisom iyo kuwa dowladda Ingiriiska isaga oo ku booriyay sida ay u garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab lafta gareen ayaa sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ku amaanay sida ay mar walba ugu heelan yihiin shacabkooda si ay nabadgelyo ugu noolaadaan calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid